السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي سلام يا دمان أصحاب تلك نيجا داونيسا ميل والبوا جوجتان يسول بو مقالكيغو ومركا يدين سو غاريبا رئيس وزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو ما دنتي مسوا نوليها وسؤاش ugu weyn ee baraha bulshada gilgishay maalmihii hadda la soo dhaafay haddaba warkan xoog badan ee baraha bulshada iyo internetka qabsaday maalmihii hadda la soo dhaafay maxaa lagu dhisayaa dadka arintaasi sheegaya waa maxay qodobada ay ku dhisayaan ayaynu muuqaalkan bal ku soo gudbin doonaa isla markaasna analysis ayaan ku kabi doonaa soo dhawaada meel walba joogtaan iyo sulba muuqaalkaygu marka idin soo gaariyaba waa 15 Maarch 2026 waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno fadlan muuqaalka hadduu soo gaaro like saar channelka subscribe gare si markaasi aad oo socoto muuqaalada aynu halkan ku soo gudbinayno maalin walba iyo waliba goor walba aad ayaad u mahadsantihiin ma nool yahay mise waadin Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha Israel miyuu dhintay mise wuu nool yahay waxaan isleeyahay waa xog aanan aniga shakhsiyan aanan xaqiiqdeeda aanan haynin laakiin waa xog suuqeed soo xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa ee aan nusqaamaynin markaasi waxaana mar walba soo baxaya xogo cusub oo markaasi lagu sii dhisayo in arintaasu ay xaqiiqo tahay waana sababta aysan xogtaanu aysan u nusqaamaynin inay ka soo dartaba ahane haddaba maxaa lagu dhisayaa arrintan ayaan balqaab qodobo ah aynu u fiirin doonaa ilaa iyo 5 qodob oo muhiim ahna bal waynu soo qaban doonaa ee qodobka ugu horeeya ee leeyahay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa la dilay waxaa lagu dhisayaa waa in la xiray wariyihii muuqaalkii ugu dambeeyay ka soo duubay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waana muuqaalkan aynu arkayno waxaa la leeyahay wuxuu shaaciyay location-ka ra'iisul wasaaraha Israel marka muuqaalka wariyahan ayaa sababay in la beegsado iyo in la ogaado location-ka uu markaasi ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Israel marka ninkan wariyaha waa xiran yahay sababta loo xirayna waxaa lala xiriirinayaa inuu ama qayb ka ahaa ama qalad asagu uu sameeyay markaasi loo beegsaday ra'iisul wasaaraha Israel waa sida ay sheegayaan dadka arrintan aaminsan sida weyna baraha bulshada uu shaacinaya saacadii hadda la soo dhaafay qodobka labaad oo arrintan lagu dhisayo ayaa waxay tahay xoghayaha maaliyadda ee dalka Mareykanka oo waraysi live ah ku jira ayaa loo yimaaday oo waxa la yiri madaxweynaha Mareykanka ee Donald J. Trump ayaa ku raba xilliga sida la dhahayay saacadu waxay mareysay 10:22 daqiiqo oo subaxnimo wuxuuna dib u soo laabtay ninkaasi oo waraysigii uu ku soo laabtay markii ay ahayd 12:07 daqiiqo waliba asagoo qalqalsan oo aan hadli karin ayuu dib u soo laabta hadalkii la weydiiyay xataa laba eray uu oran waayay saas ayuuna markaa u gariiraya bal wax yar muuqaalkiisa ila daawada I listened to you on the president wants you. Sorry, the president wants you very well. Oh, okay. Okay. No problem at all. See you shortly, Mr. Secretary. You can work that in. Mr. Secretary, I have to say, it's a first, I'm sure a last as well, that an interviewee has been pulled away to go to the Situation Room. How was the president? Was he stressed? No, the president is in great spirits. The Iranian mission is proceeding well ahead of schedule, and I have to tell you, Wolf, that I've a teenager who's considering military service. waxaa marka la rumaysan yahay in xoghayahan uu madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump u sheegay geerida ama inuu dhintay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu taasina ay bedeshay asagoo oo dhan oo uu qalqal iyo shock markaasi uu ku dhacay isla markaana uu ka jawaabi waayay su'aalihii la weydiinayay waxaan aad la isku weydiinayaa xataa haddii aysan ahayn arrintaa in loo sheegay oo aynu ka soo qaadno wax kale in loo sheegay maxay tahay warka weyn oo wiigan dhacay oo ninkan secretary-ga qalqalka intaa la eg u keeni karaya lama yaqaan gudaha Mareykanka wax weyn oo la qaadan waayay oo qalqal gelin karaya secretary-ga treasury-ga runtii ma jirto ma hayno xogta marka waa qodob kale oo ay markaasi soo daliishanayaan dadka aaminsan in la dilay ra'iisul wasaaraha Israel qodobka saddexaad oo la soo daliishanayo laguna support gareynayo arrintan soo xoogaysanaysa ayaa waxay tahay boostii
la sheegay in lagu qoray ciwaanka saxda ah ee uu barta X-ka ku leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil boostigaasoo ay ku qornayd macluumaadka soo socda waxaa la yiri wararka xanta ah ee baraha bulshada markaasi lagu faafinayo ee ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa arrin aan la confirm garayn baa la yiri waa unconfirmed baa la yiri dadka ka shaqeynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha inay yiraahdaan xaaladda Benjamin Netanyahu waa unconfirmed ayaa waxay sii laba kicisay shakigii la qabay intaa kumaysan ekaanin isla boostigan ayaa haddana wuxuu leeyahay waxaan ku boorinaynaa muwaadiniinta inay ku tiirsanaadaan ama ay dhegaystaan ama ay ku xirnaadaan wararka markaasi la xaqiijiyay oo dhanka dowladooda ka imaanaya waxaana socda ayay yiraahdeen dadaalo lagu doonayo in markaasi xiriir lala sameeyo ra'iisul wasaaraha si markaa xaaladiisa loo ogaado boostigan ayaa gaaska ku sii shubay ayaa la oran karayaa warsuuqeedkii ku saabsanaa in Benjamin Netanyahu markaasi la dilay laakiin daqiiqado yar kadib isla boostigan ayaa laga saaray barta saxda ah ee uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku leeyahay X-ka kadibna Israa'iil way inkirta marka waxaynu mar kale arkaynaa dadka ka shaqeeya xafiiska Benjamin Netanyahu inay ayaguna qalqal xoog leh ay ku sugan yihiin oo boostigii ay soo qoran ay tirayaan horeyna aynu aragnay in gudaha Mareykanka iyo xoghayaha maaliyadda asaguna qalqal noocaaya uu marka uu ku sugan yahay marka Tel Aviv iyo Washington iyo madaxda ugu sarreysa dhammaantood qalqal ayaa ka muuqda waana arrinta muujinaysa in ay wax weyn ay qaldan yihiin qodobka afraad oo arrintan oga sii daray ayaa waxay tahay in muuqaal AI ah lagu faafiyey warbaahimaha oo dhan isla markaasna la yiri waxaa hadlaya ra'iisul wasaarihii Israa'iil ayadoo markaasi la doonayay in la dejiyo saxmadii xoogga badnayd ee baraha bulshada iyo internetka ka taagnayd ee ahayd ra'iisul wasaaraha Israa'iil in markaasi la dilay muuqaalkan la faafiyey ayaa dhowr meelood oo kala duwan markii si dhab ah looga fiiriyo ayaynu ka arkaynaa inuu ahaa muuqaal AI ah marka ugu horeysa waa dhanka farihiisa oo anuguba aan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo xogtaani wax ka qora farihiisa markuu kor u qaado marna 6 bay noqonayaan markuu hoos u dhigana marna 5 bay noqonayaan dhanka afkiisa markii la fiiriyo ama gowsihiisa oo uu hadlayo marka la soo zoom gareeyo gowsihiisa marna way muuqanayaan marna qof aan gowsa lahayn oo kale ayuu noqonayaa marna waa la arkayaa marna lama arkayo waana waxyaalaha errorka ah ama qaladaadka ah ee lagu yaqaano muuqaalada lagu sameeyo aaladaha la yiraahdo AI-da ama artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka ah erebixinta ay Soomaalidu ay saareen muuqaalada lagu sameeyo kulligood markii si dhab ah loo fiiriyo waxa lagu arkaa waxyaalo yar yar ah oo muujinaya in wax badan ay qaldan yihiin marka qaarkood waxa laga yaabaa ishaada qaybta madow inay marna qarsoonto marna soo baxdo bishimahaaga indhahaaga background-kaaga timahaaga mar baa laga yaabaa xataa inuu bidaar ku yeelo marka muuqaalada AI-ga ah xilliga hadda aanu marayno kuwa la sameeyo haddii si dhab ah loo fiiriyo error badan ayaa laga soo helayaa waana qaabka lagu ogaado inay muuqaaladu yihiin kuwa AI ah marka muuqaalka AI-ga ah ayaa la damcay in lagu dejiyo saxmadii xoogga lahayd ee kacday laakiin way oo ka sii darta qodobka shanaad oo arrintan markaasi lagu sabood gareynayo ama looga dhigayo inay caddayn tahay ayaa waxay tahay waa shirkii ay laamaha amniga Israa'iil ay shalay qabteen oo markaasi ay war-saxaafeedka ay ka soo saareen xilli Israa'iil ay dhexda kaga jirto dagaal culus oo ay kula jirto jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba kooxda Xisbullah waa markii ugu horreysay oo la arkayo Israa'iil oo dagaal ku jirta isla markaasna saraakiisha iyo hay'adaha amniga Israa'iil uusan ka soo dhex muuqanin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hogaamiya saraakiisha Israa'iil mar walba oo arrimaha noocan laga hadlayana wuxuu ahaan jiray qofka u hadla iyo qofka dhex fadhiya iyo weliba qofka shacabka Israa'iil la hadlayo ahaan jiray waxaa la leeyahay markii ugu horreysay oo la arkay arrintan inay dhacdo aaway bibi baa la leeyahay aaway Benjamin Netanyahu ayaa mar kale si weyn la isku weydiinayaa oo arrinta ay xataa markaa uga sii darta dadka la weysan yahay maan kaliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kaliya ma aha ilaa iyo 4 qof oo kale oo ciidanka Israa'iil top ka ah ayaan ilaa iyo hadda aan la haynin kana soo muuqanin shirkii shalay ka dhacay Tel Aviv isla markaasna saxaafadda lagula wadaagay wixii ka soo baxay qofka ugu horreeya ee la laayahay san idin sheegay waa Benjamin Netanyahu qofka labaad ee la laayahay waa ninka ciidamada cirka Israa'iil markaasi hogaamiya
oo magaciisa Tomar Bar la yiraahdo qofka saddexaad oo asaguna la laayahay ilaa iyo hadday Israa'iilna aysan ka hadal ayaa wuxuu yahay madaxa ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee magaceeda Mossad la yiraahdo waa David Barnea qofka kale oo asaguna la laayahay ayaa wuxuu yahay wasiirka amniga waa ninka magaciisa Ben Gvir la yiraahdo asaguna ilaa iyo hadda lama hayo dadka noocaan ah oo aynu ku naqaanay inay ka soo muuqdaan shirarka noocaan ah xilli Israa'iil ee dagaal ku jirto inaysan jooginin ayaa tuhunka mar kale dab ku sii daaraysa isla markaana muujinaysa in wax badan ay qaldan yihiin nimankan saraakiisha ah qaar badan oo ka mid ah ayaa ayaguna maalmihii lasoo dhaafay waxay wakaaladuhu ay qorayeen inay markaasi ku dhinteen duqeymihii Iiraan ay la beegsanaysay gudaha Israa'iil sida hadda Ben Gvir oo kale iyo madaxa u sarreeya hay'adda Mossad oo kale labadan nin waxay ka mid yihiin dadka sida weyn loo shaacinayay inay markaasi ay dhinteen haddana kama aysan soo muuqanin shirkii ay shalay qabteen hay'adaha amniga ee Israa'iil Benjamin Netanyahuna asaguna lama hayo marka arrintaasuna waa mid kale oo shanaad oo oga sii daraysa arrinta la xiriirta in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markaasi la dilay qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo aan ku soo koobayo ayaa waxay tahay warkii saakay ka soo baxay dowladda Iiraan saaka waxay su'aal gelisay nolosha ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxayna Iiraan ay su'aal gelisay inuu nool yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil haddii uu weli nool yahay bay yiraahdeen Benjamin Netanyahu waanu u dhaarsanahay waan raadin doonaa isla markaasna waan cuni doonaa ama aakhira ayaan u diri doonaa ayay tiri dowladda Iiraan marka haddii uu nool yahay waa su'aal la geliyay noloshiisa iyo mataqaanaa geeridiisa waxay arrintaasi muujinaysaa inay Iiraanna aaminsan tahay inuusan noolayn ama ay aaminsan tahay inay wax soo gaareen waayo haddii maysan oran lahayn waan dilaynaa oo keliya ayay oran lahayn marka qodobkaana waa qodob kale oo asaguna kooxaha arrintan sida weyn u faafinaya weliba dhanka X-ka ee ayaguna haddana ay soo xiganayaan oo ay leeyihiin xataa Iiraan ayaa markaasi su'aal gelisay nolosha ra'iisul wasaaraha Israa'iil marka lixdan qodob ayaa waxaan u arkaa kuwa hadda ugu waaweyn oo la taaban karo la soo xigan karayo dadkana loo sheegi karayo oo markaasi lagu dhisayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil markaasi aakhir loo diray adiga daawanaya maxay kula tahay maxaa kaaga baxay inta ayaan muuqaalkan ku soo koobaya dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sanadino assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh